gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Umar Maxamed Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in qaar ka mid ah shacabka Muqdisho ay u geeriyoodeen xanuunka coronavirus kuwa badan ay haatan la xanuunsanayaan. Gudoomiyuhu waxa uu shacabka faray inay qaataan awaamirta dowladda. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Umar Maxamuud Maxamed Umar Filish oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa walaac ka muujiyay sida uu ugu faafayo magaalada Muqdisho cudurka coronavirus. Gudoomiyaha ayaa sheegay in cudurka corona ay ugu ildaran yihiin magaalada Muqdisho dad fara badan. Sidoo kale gudoomiye Umar Finish ayaa sheegay in cudurka corona ay u dhinteen dad fara badan kuwa kalena ay hadda ilaa ildaran yihiin, isagoona sheegay in dadka u geeriyooday cudurka corona aysan ka imaan dalka dibadiisa. Magaalada Muqdisho waxaa laga yaabaa dadku inay ka warqabin cudurkaas waa soo gaaray, dad badan ayaa u ildaran, qaarna waa u dhinteen. Anigu aan garanayo aan dibad ka imaan oo dalkooda joogay ayaa ku dhintay oo qaarna la aasay, qaarna hadda aan weli la aasin. Arrintaas marka waa arrin halis ah, si fududna loo kala qaadi karo. Sidaa darteed, tacliimaadka iyo talooyinka laydisiinayo oo dhaqaatiirta iyo meediyuhu uu bixinayo waa in sida uu yahay loo qaato. Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sheegay in weli ay jiraan dad aaminsan in cudurka uusan ka jirin magaalada Muqdisho, wuxuuna sheegay inaysan jirin sabab ay dadkooda been ugu sheegaan. Wuxuuna baaq u diray shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho isagoona kula taliyay inay taxadiraan oo ay guryahooda ku ekaadaan. Haddii meel walba laydinkaga fududeeyey inaad tiraahdeen waa been, waxba kama jiraan, taas wax waa niyajab, waa dhab, waa jiraa, ma jiraan. Wax aan idinkaga sabanayno inaad baa idin sheegno, laakiin haddii bulshadeenna dhib uu yacni la soo gudboonaado oo dhibaatadii ay beensadaan oo halistiina yacni ay ku jirto magaaladii waa murugu waay. Inta ayaan faraha ka bixin, waxaa la rabaa in aan laysu dhowaan, inaan guryaha laga soo bixin inta karaanka ah, in afka la duubto sidaan oo kale, iyo in si joogta gacmaha loo dhuqo. Waxaa la idinka rabaa marka talooyinkaas inaad qaadataan si loo gaaro bulsho caafimaad qabta. Hadalkan ayuu waxa uu ka sheegay gudoomiyaha gobolka Banaadir xilli maanta uu dhagax dhigayay wadada isku xirta isgoysyada Boondheer iyo Sinaay. Faahfaahin ayaa waxay ka soo baxaysaa khasaaraha ka dhashay qarax gaadiid ay wateen ciidamada AMISOM lagu la eegtay gobolka Shabeelaha Dhexe. Cabdiqaadir Jakarta ayaa inoo haya wararkaasi. Wararka laga helayo deegaanka ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamo ka tirsan kuwa Midowga Afrika ee AMISOM qarax khasaare geystay lagu la eegtay wadada xiriirisa magaalooyinka Balcad iyo Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Qaraxa oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa agagaarka tuulada la yiraahdo Gololey oo ku taala dhinaca waqooyi ee degmada Balcad lagula eegtay ciidamo ka tirsan kuwa Burundi oo ka baxay degmada Balcad kuna wajahnaa magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Shabeelle. Goob joogayaal ayaa waxa ay sheegeen in ciidamada Burundi xilliga qaraxa lala eeganayay ay ahaayeen kuwa wadada lugeynayay oo howlgal ku jiray, hayeeshe aysan caddayn karin khasaaraha qaraxaas ka soo gaaray. Waxaana jirta in qaraxa kadib agaarka tuulada Gololey oo duleedka waqooyi kaga beegan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe laba maqlay rasaas iyo ridiyeen ciidamada AMISOM ee qarax halkaas lagula eegtay, gaar ahaan kuwa Burundi ee howlgal ku jiray. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxa, iyagoo sheegay in qaraxaasi khasaare ku gaarsiiyey ciidamada Burundi oo ka mid ah ciidamada AMISOM ee jooga gudaha dalka Soomaaliya. Wadada xiriirisa magaalooyinka Balcad iyo Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa horey waxaa qaraxyo iyo warar toos ah lagula eegtay ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM iyo kuwa militariga Soomaaliya oo wadadaas inta badan ku safrayay. Waxaana jirtay in dhowaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ee fariisin ka sameysteen tuuladii ayaan deegaanka la yiraahdo Hanshiiq oo u dhow tuulada Gololey oo isla Shabeellaha Dhexe ka tirsan, iyadoo xilligaas wixii ka dambeeyey ay yaraadeen weerarada Al-Shabaab ay ka fuliyaan wadada xiriirisa magaalooyinka Balcad iyo Jowhar ee Shabeellaha Dhexe, iyadoona inta badan mas-uuliyiinta maamulka Shabeelle halkaas socodkooda ay ku yaraadeen. Hay'adaha dhowaan gudoomiyihii xilka laga qaaday ee gobolka Hiiraan iyo taliyaha qaybta 12-aad ee militariga Soomaaliya oo ka amabaxay magaalada Muqdisho ee mareen wadadaas isla markaana ay tageen magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Shabeelle.
maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa amartay in nolol ama geeri lagu soo qabto cidii colaad ka hurisa degmada walaweyn ee gobolka shabeellaha hoose. Maxamed cabdi warsoo saareyna duur ayaa inoo haya faahfaahinta warka. kadib muuqaal la argagax geliyay qaar ka mid ah bulshada soomaaliyeed, dowladda soomaaliyana ayaa amartay in si degdeg ah dagaalkaasi lagu joojiyo, taas oo sababtay colaad beeleed ka taagan gobolka shabeellaha hoose, gaar ahaan degmada walaweyn ee gobolka shabeellaha hoose iyo deegaanaha hoostaga, taasoo maleeshiyaadka dagaalamaya ay isu geysanayeen. Dil isugu jira gowrac iyo gubid loo geysanayay dad mararka qaar aan qayb ka ahayn dirarta tooska ah ee u dhexaysa maleeshiyaadka, dagaalka oo uu saameynayay caruur, haween, iyo dad biramageeda ah oo qaybtood ay ahaayeen macalimiin. waxaa ku baxay saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale maxkamadda ciidamada qalabka sida, iyada oo dhinacooda ay wafdi u direen maamulka Koonfur Galbeed, kaas oo isugu jira heer gobol iyo sidoo kale wasiirka cadaaladda ee maamulkaasi, waxgaradka, iyo sidoo kale dadka deegaanka oo ay la kulmeen saraakiisha ciidamada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maxkamadda. waxaa lagu heshiiyey in go'aanno adag oo lagu saldhigayo nabadgelyada degmada walaweyn inay isla qaataan labada dhinac, iyada oo gudoomiyaha gobolka shabeellaha hoose Ibraahim Cali Aadan Najax uu sheegay in dadka colaadda ka warinaya gobolka shabeellaha hoose, gaar ahaan deegaanada hoostaga degmada walaweyn ee gobolkaasi, ay yihiin dad aan ku duruuf ahayn dadka ku nool deegaankaas, oo sida tooska ah ay u saameynayso dhibaatada colaaddaasi ay geysanayso. isaga oo sheegay in inta badan colaadda ay hurinayaan dad qurba joog ah, kuwaas oo kicinaya bulshada wada degan degmadaasi, waxaana uu ugu baaqay waxgaradka maleeshiyaadkooda ay isku hor fadhiyaan degmada walaweyn in ay ka waana qaataan dhibaatada, waa in ay ku waana qaataan saameyntii ka dhalatay colaadii maalmihii lasoo dhaafay u dhexaysay ee galaafatay nolosha dad badan oo rayid ah. waxaa la leeyahay tornimankaanu warka ay sheegayaan run maahane, wiilkii reer hibal in hibal ahaa ninkay geesiga ahaa kaasay u socdaa, waa waane irida markaan ka baxno wax ugu horeeya oo la sheegi doono dibadaha laska soo baxa, ninaan kuugu dhib ahayn, kuugu dheef ahayn, markaad adiga roobku kuu dahay asaga kuleel joog, markaad adiga kuleelka ku jirta asaga baraf u dahay, markaad adiga abaarta qabtid asaga mukeef u shidayn, yaan horta maskaxdaada intuu qaato wuxuu rabo kusoo shuba. wafdigan heer federaali, heer maamul goboleeda oo isla socda waxaa naga go-on oo ballan ilaahay ah cid walba oo dulmi laga galay cadaalad inay hesho. gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuuta ayaa dhinaciisa sheegay in sababaha ugu waaweyn ay u tageen degmada walaweyn ay tahay in wax laga qabto dhibaatada ka taagan degmadaasi, isaga oo sheegay in marka hore la qiimeynayo heerka ay la-eg tahay dhibaatada ay sababtay colaad beeleed maalmahanba ka tagnaa degmadaasi. sidoo kale waxa uu sheegay in ciqaabta ay mutaan ay qaadan doonaan cid kasta oo ku lug lahayd dil isugu jiray, gubid, iyo gowrac loo geystay dad uu saameeyey dagaal beeleedkii ka dhacay degmada walaweyn. sidoo kale waxa uu sheegay in saraakiisha ciidamada uu amrayo in nolol ama geeri lagu soo qabto cid kasta oo ku lug lahaata ama difaacda colaad beeleed kale oo laga abaabulo degmadaasi. annaga mar haddii aan degmada walaweyn soo gaarnay dhib iyo dhibaato ka dhacday darteedna aan u imaanay, inta ay nafi nagu jirto waan fulinaynaa shaqadii aan halkan aan u imaanay. kuwii dhibka geystay oo dhibaateeyey oo suurad xumeeyey dhaqankeennii iyo soomaalinimadeennii, oo dad aan waxba galabsanin oo aan dagaal ku jirin dilay, gubay, gowracay, maxaa la yidhaahdaa barakiciyay, boobay, way marayaan ciqaabtii ay geysteen way marayaan. taa horta waxaan rabaa inaad khad guduudan hoosta ka marisaan. waxaan u imaana anaga halkaani deegaan gaara iyo shaqsi gaara dan gaara u soo aadna maahay, waxaan u imaana inaan u adeegnaa deegaankan dhibta ka dhacday aan xal u helnaa. maanta aan anaga u imaana wixii ka dambeeya ciidamada iyo saraakiisha danab waxay amar u qabaan oo amar maxkamadeed u haystaan qofkii muwaadin Soomaaliyeed naftiisa iyo hantidiisa dhibaateeya, wixii maanta ka dambeeya inay asaga iyo cidda difaaceysa nolol iyo geeri toona ku keenaan. waxaan ballan qaadaynaa xitaa haddaa geeri ku keentaan inaan ku dul akhrino inuu dhiiggiisa hadur ahay oo asaga dhibaatada waday inaan ku dul akhrino. taas inaan gaarsiisaan dadka hala gaarsiiyo in aan cidi dhibaataysa looga hareynin. saraakiishuna waxay ku amran yihiin, ay ku amar u haystaan in ay soo qabtaan cid walba oo muwaadin naftiisa hantidiisa dhibaataysa.